dawladda Itoobiya oo dalbatay in la joojiyo wada hadalka Soomaaliya uga socday wadanka Turkiga ayaa lagu joojiyay kulan muddo dheer oo galay sulaabay kaasi oo ay isku mari waayeen dhinacyada Addis Ababa iyo Muqdisho ayaana kala taagnaa laba meelood oo kala fog inkasta oo wadanka Turkigu ku dadaalayay in la isku soo dhaweeyo labada dhinac oo aanay fashilmin waa waantan kama dambaysta ah Addis Ababa ayaana si cad u diiday inay ka baxdo heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay sanadkan bilowgiisii Soomaaliland halka ay Soomaaliya diblomaasiyiinteeduna ku adkaysanayeen inay heshiiska ka baxdo kadibna ay heshiis cusub la geli doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Mustafiqii iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa dawladda Itoobiya u ogol wax kasta oo ay doonayso haddii ay shardigaasi ka soo baxdo hase yeeshee Addis Ababa ayaa waxa ku adkaaday ka bixitaanka heshiiska Soomaaliland oo ay waqti badan iyo dadaal badan oo diblomaasiyadeed soo gelisay hadaba maxay tahay sababta hortaagan in ay Addis Ababa ka baxdo heshiiskan mowqifkeeda se wax ma iska bedeli karaan sida la saadaalinayo maadaama oo wada hadalka maalinta birri ah dib la isugu noqon doono saddex arrimood oo Addis Ababa ku khasbaya inaanay ka bixin heshiiska Soomaaliland ayaa jira waxaana kow ka ah dadaal diblomaasiyadeed oo ay soo gelinaysay muddadii 7 bilood ah ee ugu dambeysay lambar laba ciidamadii ugu tirada badnaa oo 5,000 askari gaaraya ayaa haatan tababar uga socda waddankaasi kuwaasi oo ay Soomaaliland u arbinayso waxana uu qayb ka yahay heshiiska is-afgarada ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisi kaasi oo ay ka daba geeyeen dhinacyadu heshiis kale oo iskaashi kaasi oo dhinaca militariga iyo ciidamada maalgashiyada tan ayaa di sababi Soomaaliland ku bixinayso ayaana ahayn kuwa bilaash ah tanina waa sabab labaad oo aanu mowqifkeedu isku bedeli karin aanayna uga laaban karin is-afgaradka Soomaaliland ay kula jirtay la filayo in heshiis rasmi ah loo bedeli doono lambar 3 damaca dawladda Itoobiya ayaa ah marin badeedka badda cas kaasi oo haatan caalamka oo dhan muhiim ka ah iyo istaraatiiji marinkan ayaana ka mid noqday biyo badeedka Soomaaliland oo aanay Soomaaliya haatan ka arrimin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaana og in uu waayayo fariisinka militariga 20 kiiloomitirka kooban ee ay Soomaaliland siisay haddii uu heshiis la galo dawladda Soomaaliya tanina waa sabab kale oo aanay waxba isaga bedelin mowqifka dawladda Itoobiya doonista xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu galwadeenka ka yahay diblomaasiyiinta metelaya ayaa ujeedkooda iyo hadafkooda ugu weyn uu yahay sidii ay u baajin lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya iyo aqoonsiga ay dawladda Itoobiya ku ballan qaaday heshiiska is-afgarad qaybta ka ah bad iyo beribana waxa ay ku iibsadeen sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiskan is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen markii ay wada hadallada iyo waawaanta haatan Turkiga ka socota saldhigi weyday ayaa dawladda Itoobiya codsatay sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqan in la joojiyo wada hadallada maadaama aan wax natiijo ah laga gaarin hase yeeshee dawladda Turkiga oo dhinacyada isu jiidaysa ayaa weli rajo ka qabta in isfahan la gaaro iyo inaanay fashilmin waawaanta ugu dambeysa ee haatan Turkigu u galwadeenka ka ah diblomaasiyiinta ka socda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee ka arrimisa magaalada Muqdisho ayaa hankoodu hooseeya tan oo ay sababtay inay ku guuldareysteen tallaabooyinkii diblomaasiyadeed kale oo ay ahayd tani tallaabadii ugu dambeysay rajadooda daah dabadiisana waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle oo dhimashadiisu ay tahay heshiiskan is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo rasmi loo bedelo si kastaba ha ahaatee naawilaad aan rajo fiican haysan ayaa jirta oo berri ay isugu hor fadhiisanayaan dhinacyadu iyada oo meel fog ay kala taagan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad